taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa waxa uu faahfaahiyey duqeyn ay ku dileen xubin ka tirsan Shabaab kaasoo ka dhacay degmada Jilib. Ibraahim Mayo Maxamed ayaa ka warramaya. Duqeyntan oo dhacday 2-dii bisha 2-aad ee 2020-ka ayaa waxaa la beegsaday xubin ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa dureedka degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo. Waxaana ay sheegeen in iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay duqeyn la beegsadeen sirgaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM. Duqeyntan oo dhacday gelinkii dambe ee shalay ayaa waxay sheegeen inay la beegsadeen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale, Mareykanku waxay sheegeen inaysan jirin wax khasaara oo dad riid ah ka soo gaaray duqeynta ay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan dureedka degmada Jeeb ee gobolka Jubada Dhexe. Warkan ka soo baxay AFRICOM ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada Mareykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ay duqeymo kala duwan ay ka fulinayeen deegaanka ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale maalmihii u dambeeyey Mareykanku ay sheegayeen in duqeymahaasi ay ku diliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, ma jirto wax walaal oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan duqeyntan lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab isla markaana ku sugnaa degmada Jilib oo sanado badan ay maamulayeen Al-Shabaab kana tirsan gobolka Jubada Dhexe. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu la fariisan doono dhinacyada kale ee Galmuduga. Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha shalay loo doortay Galmudug, inkastoo oo weli khilaaf uu ka taagan yahay deegaanada Galmudug, ayaa waxa uu khudbad uu shalay ka jeediyey dhuusamareeb ku sheegay inuu wada hadalo la geli doono dhinacyada kale ee kasoo horjeeda siyaasad ahaan maamulkiisa. Waxa uu sheegay inuu aad ugu mahad celinayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnihii ku doortay magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, ha yeeshee weli ay jiraan khilaafyo ka taagan gudaha deegaanada Galmudug. نيجي نشيلي نحاول نهرب جلد الطالب في حمد على جل أو كسعة حتى نوصل خلاص ياشي يعدي وكاش في هذه الجرد على ما يجيها على طول الجماعة خايفة صار برا ما كان برا أنت ما بدك تعرف كيف هاي نيجي نشيلي بعيرة أظن يعني كل ولا عائل نشيل هي أنا مصورتي صورتي iyo kala awdigaashaas iyo sabab iyo wax kasta oo arrimaha si jira kaaraktiya haddii ay la socotay maanta aan sheegay sabadii si kaba lagu sheegay waa la farisanaynaa, waa la heshiinaynaa geed walba iyo gobol baan u gelinaa. Waa sarxay maasha allah wax kasta oo u aragtay wax maya waxaa la leeyihiin ama wax ku yihiin wixii ay u aragtay wax kaldayihiin waxa xalka weyn waa waa in loo hadlo, waa in loo fariisto, waa in loo hadlo ee aan diyaar u nahay meel walba iyo goob walba ka insha Allah uu u gelinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay garab istaag u muujisay dowladda Shiinaha oo uu halakiyay fayruska coronavirus, dad badan ay u geeriyoodeen. Wariyaheena Xuseen Washington ayaa ka warramaya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa kulan la qaatay safiirka jamhuuriyadda shacabka China u qaabilsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Qin Jan, iyadoona inta lagu guda jiray kulanka looga wada hadlay arrimo kala duwan. Kulanka intii socday ayaa waxaa looga wada hadlay xiriirka labageysoodka iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee saaxiibada ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir Cawad ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inuu xiriir toos ah la leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Wuhan ee gobolka ee ka tirsan dalka Shiinaha, isla markaana gobolkaas uu ku faafay cudurka coronavirus oo dhibaato fara badan ku haya dalka waa dadka ku nool dalka Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya waxa ay la kaashan doontaa dowladda China iyo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Beijing si loo qaado tallaabooyin laga maarmaan ah si loo gaarsiiyo ardaydaas waxa ay u baahan yihiin, ayaa sidoo kale la sii raaciyay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
sidoo kale wasaaradda waxay sheegtay isla markaana ay u xaqiijisay safiirka jeena ee Soomaaliya in ay garab taagan tahay dowladda iyo sidoo kale shacabka jeena xilliga adag iyadoona ay si adag ugu shaqeyn doonaan xakamaynta faafinta cudurka coronavirus oo dhibaato fara badan ku haya dadka ku nool dalka shiinaha waxaana uu rajeeyay in ay ka guuleysan doonaan isla markaana ay gabayaan ka takhalusi doonaan cudurka coronavirus si kastaba dalka shiinaha ayaa waxaa ka dilaacay cudur loo yaqaano coronavirus kaas oo dad badan ay u dhinteen halka kuwa kalena weli ay la ildaran yihiin isla markaana waxaa magaalooyin badan oo ka tirsan dalka shiinaha ugu sii faafay cudurkaas iyadoona dadka kala duwan ee halkaas ku nool ay haatan la tacaalayaan sidii loo baabi'in lahaa isla markaana looga takhalusi lahaa cudurkaas ka dilaacay shiinaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed farmaajo ayaa waxa uu kormeer ku tegay wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya gaar ahaan qaybta warbaahinta dowladda axmed xuseen cabdu ayaa ka warramaya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kormeer waxa uu ku tegay xarunta warbaahinta qaranka gaar ahaana muuqaalbaahiyaha s n t v laba oo dhowaan ay hirgelisay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa markii uu gaaray xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda soomaaliya waxa uu markaasi kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta gaar ahaana qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey warbaahinta muuqaalka ah ee dowladda ee lagu magacaabo s n t v laba waxaa markaasi madaxweynuhu uu bogaadiyey howsha shaqo ee markaasi wasaaradda warfaafinta iyo kanaalkan cusub ee lagu soo kordhiyey warbaahinta dowladda qaybta telefishinka madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay in markaasi dadaal fara badan ay wasaaraddu ay gelisay sidii loo hagaajin lahaa howlaha wasaaradda warfaafinta hase yeeshee waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi waxyaabo badan oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo laga hirgeliyo wasaaradda warfaafinta iyo in lasii laba jibaaro shaqooyinka hor yaalla wasaaradda wasiir runtii aad baan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan sida aad sheegtay maalin walba in wax lagu daro wasaaraddu waa muhiim haddana dee aad kusoo kordhisay s n t v two oo aan isleeyahay ujeedada inay tahay arrimaha bulshada wacyigelinta arrimaha bulshada oo aanan ahayn news aanan ahayn mid wararka sheegaya bacdama dee s n t v uu yahay mid xooggiisu yahay wararka iyo newska uu yahay iyo ama arrimaha siyaasadda iyo xogta dalka ka jirta guud ahaan laakiin kan saan fahamsanahay waxaa ugu talagashay arrimaha bulshada in lagu wacyigeliyo hadday noqoto dhaqanka hadday noqoto suugaanta dadka in la gaarsiiyo ama lagu wacyigeliyo wadaniyadda soomaalinimada dal jaceylka dowladnimada waa muhiim dadka in la fahamsiiyo oo wacyigooda kor loo qaado hadday noqoto dowlad maxayta macnaheeda dal muxuu yahay dadku inta badan dowladnimada waxay u haystaan wax qof uu leeyahay laakiin dowladnimadu in la fahamsiiyey dadka oo weliba aad raadiso dad runtii wanaagsan oo runtii wacyigooda aada u sarreeyo oo aqoon sare leh oo dadka ka dhaadhiciya dowladnimadu inay tahay dadka inay tahay adigu inaad tahay maamule maalmo jooga laakiin dowladdu ay tahay qof walba wuxuu leeyahay ay tahay wax la wada ilaashado inta badan waxaan ognahay wixii dowladdu leedahay waa dayacanta ya waxa shaqsi uu leeyahayna waa ilaashadaa macnaheedu waxay tahay dowladdu wax leh lama yaqaano inta badanna ma ogtahay dadka fakarka ka qabaan dowladdu marka la mucaaraadayo wax cadwa yaa laga dhigaa laakiin dowladdu waa wax qofku leeyahay oo la wada leeyahay oo haddaan la wada ilaalin oo qof walba uu qeybtiisa ka qaadan ay tahay runtii wax runtii naga wada lumaaya dhinaca kalena wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye ayaa bogaadiyey booqashada madaxweyne farmaajo uu ku tegay wasaaradda warfaafinta isagoo markaasi soo kormeeray qaybta cusub ee muuqaalbaahiyaha telefishinka s n t v lagu soo kordhiyey ee s n t v laba lagu magacaabo banaanbax lagu taageerayo madaxda cusub ee galmudug ee shalay lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalooyinka dhuusamareeb iyo cadaado wararka aan ka helayno magaalooyinkaas ayaa waxa ay sheegayaan inay socdaan qabanqaabo lagu soo baxayo oo markaasi lagu taageeri doono mas-uuliyiinta shalay lagu doortay magaalada dhuusamareeb
madaxweyne qorqor iyo ku xigeenkiisa ah ayaa waxaa maalintii shalay lagu doortay magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud ee Soomaaliya. Waxaana bannaanbaxan uu yahay kuwa markaasi ay qabanqaabinayaan taageerayaasha musharax ee madaxweynaha iyo sidoo kale ku xigeenkiisa. Magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen khilaaf u dhexeeyey dhinacyada ayaa maalintii shalay halkaasi ka dhacay doorasho lagu doortay qorqor iyo sidoo kale ku xigeenkiisa. Lama ogo halka dhabahaana uu ku dhammaan doono isjijiidka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada galmudug.